xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ayaa walaac ka muujiyay hadal ka soo yeeray xukuumadda kuwaas oo la xiriira doorashada lagu wado inay ka qabsanto Soomaaliland warbixintaasi waxa inoo soo diray wariyaha Maxamed Faarax Warsaxaafadeedu soo saaray xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa lagu sheegay inuu ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland hadalla isburinaya oo la xiriira doorashada lagu wado inay ka qabsanto Soomaaliland sanadani 2015ka xogayaha warfaafinta ee xisbiga wadani Baba Yuusuf Ducaale oo xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlayay ayaa halkaasi ka akhriyay warsaxaafadeedkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Jilaanyo ayaa wareysi aad u koobnaa oo CTV ee qaranka 25kii bisha koowaad 15ka habeenimadii kaga hadlay dhowr arrimood oo si sirka xaaladda ugu gudmaray madaxweynuhu wuxuu wareysiga koobnaa ku sheegay inuu wanaagsan yahay oo caafimaad qabo ilaahayna uga mahadcelinayo annaguna ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu si siyaadiyo sida aanu ka soo xiganay maalinlaha ogaal tirsigii 2414 ee soo baxay 26kii bishan koowaad mudane Silaay isagoo ka jawaabay su'aal ku saabsanayd qabsoomidda doorashooyinka wuxuu sheegay inuu xukuumaddu iska go'an tahay inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomaan isla markaana ay dowlad ahaan diyaariyeen wixii kaga baynaa doorashooyinka madaxweynuhu waxa kale uu sheegay inay doorashadu xilligeedu ku dhici doonto insha allah mudane Silaay wuxuu si cad oo aan mugdi ku jirin wareysigiisa koobnaa ku yidhi dee waxay ka baqayaan inaan istaago waan istaagayaa waanan taaganahay ee waa inoo garoonka markaa uu leeyahay waxay ka baqayaan waxaan u qaadanay inuu jeeday xisbiga mucaaridka khudbadiisii sanadlaha ahayd ee uu labada golo ka horjeediyey 2013kii wuxuu madaxweynuhu si cad ugu sheegay inaan saacad loo kordhin doonin oo aan loogu dari doonin muddo xileedkiisa 26kii bishan oo shalay ahayd wasiirka maaliyaddu maruu ka hadlaya xafrad masoor hotel lagu qabtay isaguna wuxuu ka salqariyey inay muddo kordhin iman karto laguna qasban yahay oo aysan dulo tahay marka ay timaado kala hadalka iyo madaxweynaha daba hadalku ceeb kuma aha halkaas weeyaasha uu goobay balse waa caadadoodu annagoo ixtiraamayna madaxweynaha odhanmayna wuu baqanayaa odhanmayna wuu baqayaaye waxaanu halka ka caddaynaynaa xisbi ahaan inaanu diyaar u nahay inaanu galno tartan dimuqraadiya xor ah oo xalaal ah oo loogu tartamayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha oo mar wada qabsooma madaxweynaha iyo xukuumaddiisana loogama fadhiyo inay diyaariyaan waxay doorashadu u baahan tahay oo keliya waxaase laga rabaa inay xilli hore ku wareejiyaan komishanka doorashooyinka qaranka si doorashada loo mudeeyo qormosinka qaacidada ama formulada aan u soo jeedinay inay shacabka reer Soomaaliland guntadaan waxa weeye muddo kordhin doonku waa doorasho diid muddo kordhin diidkuna waa doorasho doon maalin aan fogeyna macalcuna muuqan doona wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed faarax oo maadee somali channel hargeysa